farxada halkan markaan imid dadka badankiisa in badan oo odayaalaho aan aada isu garayno waxay galaan iyo waxay gudaan iyo dalka waxay usoo qabteen inaan halkan ku arko inaan beryaha saray aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dhalinyarada kale inaan isaqoona aad baan u faraxsan in la kulmo dareen gaaray bixinaysa. Dhowr qodob waxaan maanta idinku imid inaynu isla eegno xaaladda aynu ku sugannahay iyo mas-uuliyadda wadarahaanada ayna saaran haddaynu nahay dowladdii ama xukuumaddii. Waxaynu ognahay maanta dadkeena Somaliland oo innagayna sugaaya internetn la mid ah raadadka ay ku reebeen abaarihii dheeraaday ee 10 sano socday, dadkeennu uma sii fakhriyay. Haddaad ka soo bilowdo halka ugu baraya seexadka iyo haddaad ka galbeed ugu galbeeday aad gaadho ood martaan oo laga yaaba dee wasaaradda maalinta ugu baahsan ood martaan, meel walba waxaad arkaysaa bac iyo ummad cidda taala. Waddaad martaa gobolka ka gudbta kalaba waa maxay? Waa dadkii abaaraha. Inagu Soomaaliland warshada ma lihin, macdanna ma qodno, baddana ma naqaano. Waxaa la yidhaha serviceka ee hudheelada iyo waxa laga shaqeeyana ceeb baynu naqaanaa oo iyadana ku wanaagsanin adeega iraga laga afkeenoo ku cusub yahoo adeegu dee khaadin bayna odhan jirta dad yaroo dirta wax ceeba oo dad u shijabanay. Waxaa la yidhaha imika aduunka dee lagu shaqeystay isbitaalada hudheelada iyo soo dhaweynta iyo dalxiiska iyo dhaqankeenu kuma fiican. Nolosheena waxay noo shaqeyn jiray 100% dhaqaalu naga soo geli jiray wixii magaalada ka baxsan ama beer ha qabo ama xoolo ha dhaqo. Magaalada waxaanu ahayn dad iyaga ku nool. Inta badan magaalooyinkeenu wax baac mushtar wax kale iibiyo dee dharka dibadda laga keenaya iyo dilaalka mooyaane ma lihin wax soo saar weyn kuma lahayn. Marka miyigu waxaad cimiladiis badashay baabaysay, xoolo way baxeen. Gobollada dalka ugu taajirsanaa ee 10 kun ee arigaa dhoofin jiray ee nin walba sanduuqa barta doolarka uga buuxay maanta waa fuqaraa oo kuwa bacda ku hoos jira. Kuwii beeraha wax kaga saari jiray ee dalaga beeraha intayna kale dalalka ugu qarisan ay kasoo bix jiraan 2 waxa kamay soo goyn abaarihii dhacay dadkii oo ka lumay jihadii shaqada oo waxay nagu dhacay magaalo jacayl magaalada wax laga helaa waa lagu soo dayacay magaalada waxay noqotay xaracayl weyn oo la isugu yimid xataa magaalooyinka dadka jooga badankoodu degaajo mila jooga ma jira waa yar yihiin qoysa 3 goor xoolaa kaa nagu dhigtay hawsta wadaad xagga shaad kana haysa iyo kii kana iskataba halkaa airborka dushiisa aad tagto magaalada inoo qaxootay 2 laga sameeyey airborka xagga koonfurtaga xigta meeshaad martaba dadkaasi waxay sugayaan ilaahay ka sugaa dowladda. Dowladdeenu ilaahay ka sugaa waxay wax ka sugaysaa dadkaasi inay noolaadaan oo wasaaradda maaliyadda. Marka dadkeena halkan fadhiya xilka saaranay ummaddaas oo dhamay sugaysa dad badan oo in badan soo shaqeeyey oo waayo aragnimadii leh oo taladii haya iyo dad aqoontii leh oo yar oo firfircoon waa isku jirtaa. Labadaas markay iskaashadaan waxaynu gaari karnaa. Marka horta maaliyadda cashuurta iyo cashuur baa lasoo qaaday iyo budget baa la sameeyey iyo miisaaniyaddu waa technical, waa shaqada aad ummadda wax kusugaysaan. Laakiin mas-uuliyadda idin saaranay ee ummaddoo dhami dowladda ka sugaysaa dowladduna maaliyadda ka sugaysaa waa ummaddaa baahan. Marka waxaa laga rabaa badda waxooga soo saarraya oo caqli keenaya, beriga waxooga qodnaya, beeri waxooga qabanaya, baraya shaqada la yidhaha serviceka adduunku ka shaqaysta baraya, ee dalalkan aanu jaarka nahay dekada waxoo gudbinaya isu wada geeyo. Maaliyadda waxaa laga rabaa dadkaa baahani wacidiisu yahay. Horta halkaa aynu kasoo duulno xilkaa ayaynu kasoo duulaynaa. Dowladdiina idinkeed ka sugaysa aqoonteedu waa leedihiin, dhalinyaro fara badan oo intii dalka la joogay wax baratay oo aqoontii casriga ahayd leh, rag raggii aqoontaaba qori lahaa dejin lahaa manaahij ku habboon dalkeenna bari lahaa 40 50 waayaragoodii leh, jaamacadaha uga soo baxayna way noo joogaan. Isku darkiina
ayuu dalkaasi maanta meel ku gaari karaa. Marka detailka mashruucyada wadaan iyo xeerarka wadaan iyo waxaan wadaan waa internal. Waa tala doonayo inaa fikirkii iyo caqligiisu geysaan deetana aynu u rogno practical aan wax loo saaro. Aad baa ugu mahadsantihiin saacadaha badana shaqaysaan, waayo maaliyadda waxay ka mid tahay meelaha ugu dhib badan ee lagu shaqeeyo, yacni qalin iyo buug iyo fikir. Hawshana waxa ugu adag tafakirka. Dadku waxay ku kala horumaraan sida maskaxdu u shaqeyso, kuma kala horumaraa sida kale xoog waaweyn. Dalka laba qolo un baa dhista. Dalkii Ilaahay wax siinayo laba qolo ayunbaa u hawlgala. Waa ciidamada qalabka sida, waa amniga haddii xajiya gudaha iyo dibaddaba. Cadowina waa lagaa daafacaa. Waan ka baqan dee in lagu soo weeraro oo taayo hilib bisil la cunayo. Gudahaagiina ciidan ku kala qabta oo ammaan ku kala siiya oo qofka gardaran qabta waanu helaa. Iyo tan waxay lagu noolaha dhaqaalaha. Marka wasaaradaha dhaqaalaha abuura waxaa hogaaminsaa maaliyadda. Wasaaradaha dhaqaalaha abuura ta macdanta, kalluunka, beeraha, tan imkeenu abuura investmentka oo iyo dee cilmi nagu cusuba. Waxaasoo dhammi waxaa hogaanka u haya waa maaliyadda. Marka maaliyadda dadku waxay u qaataan inay budget sameyso, cashuura labada kastan ku soo ururiso, mushaharoyinkeena diyaariso, meel dhacdhacalaho inankii la geeyaba lacag dheeraada helo oo maaliyaddu ka shaqeeyaan ay noqoto. Tama way ka ballaaranta. Marka waxaan jeclaa inuu raayigaa wadaagno war dalkan sideynu wax u qabano. Halkaad eegtaba waa baahay. Saaka toddobadii reer Yarlis Ibraahim baa ka socday. Waxay ka warramaysay baahida qoysaska abaaraha soo barakacay ee burco jooga. Waxay ka warramaysay qoysas caruurtooda hayn kale waayey oo ay ka qaadeen oo reero kale u dhibeen. Saa waxuna. Waxay ka warramaysay guryo caruurtii sirsee lagu xiray. Ilaa mubaarka waa baalka maxaa la beebeega waa aqal Soomaaliga yara ee mashraaca. Oo intay hooyada caruurtii ku xiray dhal waa ka wada xilay. Ayadan dharmayn iyo kheeraha u doontay. Kii sugaya innaga. Markaas halkan waxaynu u nimid maaliyaddu inay fikrad ballaaran abuurto oo isu tagto oo marka hore iyadoo ay noqoto one team oo shaqeeya meel walba khilaaf u jira. Qoyskaas ka soo kalahadeen qof walba caruurtiisii wasaarad kasta wada shaqeysa, laba xafiis waa jooga, bini'aadmiga iyo khilaafku Ilaahay baa wada abuuray. Sida jacaylka uu abuuray labada qof iyo aabbahu wilmihiisa u jecel yahay haddana way iskhilaafaan, hooyadu ilmada jeceshahay haddana way iskhilaafaan. Qof kastoo jeceshahay khilaaf u yimaadaa. Laakiin waxaa lagu kala baxaa sida khilaafka loo xaliyo ayaa loo kala hormara. Haddii labada xafiis wada jooga hadalkoodu dhammaanba waay warqadiyaa qaaday, kombyuutarka imaadaa furay oo meel la gaari maayo. Laakiin haddii kaa laga gudbo oo xagga hore la wada eego meel baa la gaaray. Korkaa waanida waxaan ka doonaynaa oo ummaddiidu ka sugaysaa one team. Waxaa aad qolada maaliyadda Soomaaliya dhalinyarada ah ka timaaday dibadaha. Axmedow, daadan yaray. Waxaa la ii keenay laba buug waa mid walba wax laga keena malaya, malaha horta konta kamera midna. Waxaana keenay daadan yaray inay jaamacadaha dibadaha ka timaada. Lageed waran. Hadiyadda weyn ay keenay waxa weeyaan kii Singapur oo ahaa madaxweynaha labaatanka sannad. Odayga. Ee Singapur ka saaray mushaharda adag buuggiisa. Nin wal oo malaha jaamacadda ka yimaado inuu ka yimaado ama fasax ka yimaado inuu ka yimaado way keena. Waa hardkood 10 kii sano u dambeeyey. Kalabaad waa mahatir. Ka odayga nimanka sagaas jirkaas soo noqday. Ayaa la keena. Kan akhri. Markaa imika waxaan doonayaa maaliyadda aniga kaa xaq in lagu keeno akhriya malihii maaliyadda xaq leh. Ilaan dhaqaale dalkooda ku dhisay. Yaa. Anigu talo urrin baan leeyahay. Aniga dee raggii taa akhri lahaa ee dhaqaalahan muxuu ka saaray oran lahaa. Dee waa raggan. Ilaan isaguba waxaa ayagoo meeqan rag baa u diyaariya. Rag baa u soo shaqeynayay. Ninka gudoomiyihii meel kasta gudoomiyaha kaada talada lasoo ururiyo dee dhiirran ku hirgeliya. Iga sagti baa leeyahay. Dee waa inuu dhiirran ku hirgeliya. Talada ay wasaaraddu soo geliso wasiirku waa inuu hirgeliya. Wasiirkuna waa inuu aniga ila yimaada. Wuxuu la maleynaa wax bisil oo rag intoo dhamid cooperative waa inuu helaa. Dee tana waa intii la hirgeliya. Oo yana dhib badan.
hirgelinteed marka nooyo dhibaatada gudayna sugeysa waxay noo dheer dagaalka Soomaaliya ee naga dhexeeya oo 70 sanadood aynu iminka qaranka Soomaaliya ay xuduun u taagan lahayn dagaalkay nala galeen baa ka weyn 30 sano hore aynu dagaalka nafiyay maalmo hore intii ka badnayd shalay waa maqlaysay waa akhriyay maalmaha media wakiil ra'iisul wasaaro qoray Soomaaliland waxa la yiraahdaa special arrangement marka horeba sadaqa wax lagu faana ahayn waxay siin nabigu wuxuu muu ammaan gacanta hoose ka saro ammaan marka araba iyadoo ceebayay xay inay baryo ku hadalno nabadaan si daaqdi wixii horeba soo gudbay ceeb tahay ayaa haddana dambe tii lafteedii la isugu yimidow waxa jira waxan yaraa Soomaaliland asiisan yaan la siin qolada wax bixinaysa qaranka bixinaysa war meel soo horan ku wado saa afartiisa gacan yaray tii kismaayo tii garoowe tii baydhaba tii jawhar oo samareed saaka qoralba oo saxan ay gaalada leeyihiin Soomaaliland xol ma siin karo miyey habtirta baba oo laba gabadha waxa soo dagaal waxaan kaga baxaynaa inagoo Ilaahay maskaxdu nasiiyay iyo awoodeena ka faa'iideysana waan kuma hadlayaa progresska badan ee wasaaradda Soomaaliya intaa sharci wada waxbay bedelaysaa waxba horumar baa jira oo dee arwaan garanaya wasaaradda markii 91 kala baabay iyo imi halka kala marayso oo ka waka kulba progresska 71 garanay halkaan laba xafiis oo qorna war joognay daahir salaano markaa agaasimaha guud ahaan u leeyahay lacag ka noola shilin bar nagu soo gaaran weydan ayaan garanayaa ciyaar iyo daahir salaano xisaabiya guud ahaan shilin ba mahayn progresska dowladda waxa sameeyay maaliyadda ay dowladdu gaadhay maanta maanta raxa fiisoo dhalinyaro oo jaamacadeena electronics miisaanad ballaaran haba yaraatay marka adduunka loo eege progress way meel u hayna taana waxaa keenay rag badan oo odayaalaho weliba odayaasha waaweyn ee berigii hore ahaa ayaan qoladiina yar dambe ahay ee iminka da'da si uu maray halkan soo fadhiya ayaa aasaaska lahaa oo hayay nidaamintii hore qaar ilaa ingiriiskii nidaamka hore shaqeeyay oo ka wanaagsan jaamacadaha aynu iminka download ka fara badan nagu batay ka aasaasan oo baahan nagala marka waxaan saakayda ku yimid inaa iskoobkiina kor u qaadaa inay waxaas ina sugeeyaan lacagta iyo samayntaana meelo badan baa laga eegaya hawsha kale ii taalla ee idinkana iska sugeeya inay doobaysaan waxa weeye dhaqaalaha inu qaado si diintu war tiri waxa dhaqaalaha loo kala qaadaa ka waxaysta iyo kan waxaysta marka kii waxaystay ama cashuur dheh ama sakadhe waxa dadu bixay kii waxaystay waa wax laga qaadaa dadana way kiin deer taa lagu soo koriya waa de mareed adduunka saasaa madax diinta doota qaado sidra doota qaado waxa weeyaan kan lacagta badan haysto ilaa dadka lacagta gasho wax bixi oo keen la gaarsiin laba hal baalina rabaa inuu saxalana ka daa marka inuu kii lacagta ay ku dhigran wixii sharci ku waajibiyay oraada de sharci ku waajibiyay iyo waxaan ka aad ka soo qaado inaanu cadeyno inuu gaarayo kii faqiirka ahaa ee la yeeno dhexda ku lusanaysa halka u badan waa aaminaad dowlad baan shirkad waxay ku shaqaysaa waa aaminaad hadii laga aaminka buuxo lagu tiriyo waxaas ina transport qoreyni waqti gal gaarigay shirkaduhu imiga waxaad maqlaysaa dadka lacagtooda inta badan bankeena ma dhigtaan maaliyadda marka lacagta bixisaa cashuurta laga qaadayo waa ku dagaalamaa aqli bay qabaan lacagta rag baa dad baa cunayo musuqmaasuqaya isagoo psychology qabo wuxuu hadii waxa cunayo soo doon kaaga baxsanaya marka horta waa inaynu inow xukuumad ahaan madaxweyne ilaa ka ugu garaada yar ee dhiid ah horta waa inaynu isla fahamnaa oo inu iska nadiifinaa wax dadku nagu tumaa oo ceeb noo soo jiida dadku waruma hayaan markay calanayaan ninka askariga taraafikada ee taagan ee caruurta leh ee xaaska leh mushaaradsu inaan la bixinin kirada gurigiisa dadku aad uma arkaan ninkaad cashuurta u dirtay ee labatanka caruur leh ee waalidkii ku xidhan yahay mushaaradu qaataa in laga yaabo inaan guriga iskaridiisa iyo caruur iyo biilka iyo biyaha yalalka aan bixinay caruurtana jaamacada ka sugayaan uma daliilaya ma suuqa sameeyo laakiin waa inuu abuurana dhaqaale kaan lagu dabooli lahaa inay xaaladaa ku shaqeeyaan maaliyaddu oo inay furidaa ku shaqeeyaan boqolkiiba 90 ama 95 waa laga yaabaa 200 xumeyn jiraa oo darastayaalay kuwa aanu doonayna inaanay noqonin baruur badan qurmisay oo inagoo 99 furid ku shaqeynayna
laba saddex ama 2% si bilaad waa dhacda xagga xun socdana inaanu ka dagaalgalaana waa waajib. Haddii kale ay firskeen waa khasaare horan marmayn. Haddaa dadka kaa musuqmaasuqa xagaalaga musuqmaasuqa ma taqaano ahaa marka horeba lacag buu soo qaadaya marka horeba nin xafiis fadhiis u eegaya mar labaadka kastamadu eegaya kow iyo ka cashuurta qaada. Hadduu si kasta ninkii cashuurta qaada u halgamay waa tuu laqab oo wargeeda soo qabay. Waxaan u baahan inuu tirtiro oo qofkan tabcaan nafta horay dulmiga lagu hayo tuug baa tahay isagoo ahay nafta u horay aanu ka saarno. Taana waxaanu kaga saari karnaa qofka iyo labada qalad kale aynu qabano waa nagooda go-an tahay. Qofka shaqeynaya aynaan dulmin. Waxaan kusoo koobayaa waxaynu u baahan nahay maanta casriga adduunki sidii hore dhaqaale ahaan jiray uu iska bedelay. Adduunki wuxuu sameynaya tadawr aynaan garanayn oo yacni dheeraynaya. Waad arkaysaan dowladii waaweynaa isku haysta dhaqaale. Maanta China iyo waxa adduunka ugu xoog weyn iyo Mareykanka oo cashuurba isku haysta. Nimankii NATO wada lahaa ee Yurub iyo North America cashuurba isku haysta. Waana NATO burbursa Yurub jirta. Waa dhaqaale isku hirdeeyay. Adduunka maanta ugu xoog weyn. Awal hore waxaa noqday Ruushka iyo Mareykanka oo nuclear leh oo ciidamadu berberaya noogu yimaadaan iyo adduunka oo dhan burada dagaalka ay qaboobo dalka kala qaybsado. Waa qadar iyo abdul. Jiraan population-kooda haddii la isku daro laba milyan ma gaaro. Haddana maanta dhaqaale awgeed waa super power iyaga la eego. Waa dhab dee gaasiya korobe la soo baxay. Laakiin dowlad badan oo gaasiya la soo baxay waxba ayaa dhaqaale sameeyey. Inaguna kama liidanno. Isfahan baan u baahan. Anigu wacyigaa guud baan ilayn. Detailka ma galaya DF baa la wadaa iyo tax value wadaa. Jargonka qolo waliba ay leedahay kelmadaha ay isticmaasho. Dhaqtarku wuxuu leeyahay luqad gaar ah. Maaliyadu waxay leedahay luqad gaar ah. Warshaduhu waxay leeyahay luqad gaar ah. Siyaasiyiintu waxay leeyahay luqad gaar ah. Looyaradu kolobna ay ku jeedeen kelmad quray saddex looyarada fadhiyay mid dhan ku dhufanaya. Saakaasi saddex looyar haystana waxaan ku leeyahay faraska. Hadaad xakamayn labada gacmood saa u dhufato xagga u budato saa u dhufato intuu istaagu labada lugood saaraa. Maxaa dhacay? Waa xayawaan mugti. Weeraduna xaggan ay ku dhufanayaan oo xaggan ay ku dhufanayaan oo saada iyo istaagsa waxa leh luqad gaar ah ayo ku hadlaan. Marka luqada gaarka maaliyadda iyo jargonskeeda geli maayo idinka waa qoor wuxuu runa ku yimid inaad raaw war hawshaas aan soo geysa oo dagaal baa nagu jira ciyaaruhu oo adduunki maanta dhaqaale ku dagaalamaya oo isma turaayo oo kaadashiis la gashaa kuma turaayo oo nin walba dantiisu eriya. Marka tii gudahan way sugeysaa tii dibadda halkaa abdoon heshiis la galo dhaqaale aynu ka qoreyn rabnaa aqoontii aad kaga celin lahayd baa rabaa. Aqoontii ninkaa dhaqaalaha ku heshiiseen xiise kugu iman faa'iidu kaa raba db wel yana faa'iida rabta ina faa'iidan raba aqoon baa iska celin karta dee murar iskama celin karo aqoontan idinkaa kow ku ah xisaabaa la gelaya logistics tax koob boqol magac baa loo bixinaya waxa la rabaa fiir galaha citaqaana ayaa loo baahay. Waxaanu aynu aad u jecelay Itoobiya boqol milyan baanu doonayna ka shaqeyno oonu ay koobarashi galno. Waxaan u baahanay aqoontite inagoo saaxiiba haddana xadiiskii ahaa sida walaalnimadana wuxuu wada cuna saacadiguna u xisaabtama. Aqoonteedii waxaa nagu soo socotaa bacminta trade actki baa soo socda oo xuduudka ah. Nin walba dan buu doonaya dadka laga rabo inay diyaariyaan waa maaliyadda idinka aqoon u leh. Marka hawsha inoo taalo waa hubaray aynu doonayno in degdegna hore uga gaadhno. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa hawsha qaranka u haysaan. Waa la idin ogsoon yahay qarankuna ma socdeen waayo waxaa tagen halkaa xidankaa weyn. Nin kastaa waa ciidanka wasaarad kastaa waa dhaqaale wax lagu dhaamo idinku ma la dhiba bajetkii waad kala tagtay kan waxaa dad baahan ee halkaa fadhiya ee foosha xun ee caruurtoodii caawa briis siin karaga ayaan marqula wax cunina inagana sugaya. Waliba maaliyadda wasaaradda beeruhu beer mayso haddaanan maaliyaddu dhaqaale siin. Tan macdanta wax kari mayso haddaanan maaliyaddu dhaqaale gelin. Tan investmentka aynu doonayo inay caalamka inoo soo jiido socon mayso haddaanan maaliyaddu wax gelin. Iskuulladanu iyo jaamacadanu arday tayo fiican soo saari mayso haddaynan macallimiinteena mushaara siinin. Ciidamadeenu noqon maayaan ciidamo nidaamsan haddaanan dhaqaale helin oo la tababarin. Soo xuuri waa maaliyaddu. Madaxtooyo adag oo madaxda caalamka iska celisa noqon mayso haddaanan maaliyaddu taageerin.
warmi markaa mas'uuliyadda aan ku imid eedan haystaa waa culus. Wax dhibaato iyo dareen ka qaba ma jiro inaan hawsha ka gaabsan inaan kulisteer mooyahay. Laakiin dhiirigelintaas aan la imid waxaan aad ugu mahadnaqayaa aan ku ambalaynaya. Maalin dhowta waxaa ii yimid maalintii ciidii 10 hablood oo the masters. Markii laga hablan jaamacadda ku jira waxaan ka fikirayay waa tii aanu sii deynay xeerkii dumarku ha galeen baarlamaanka. Marka doodo badan baa igu socdo saad u qaybisay iyo maxaad ugu talagashay intaad wada saayay baa hablo igu dhaano. Deetana waxay ka mid tahay dareenkii aqoonadii maalintii iga siiyeen ka aan ku fikirayna inay imaado aan la qaybsado. Lecturekii ugu wanaagsanaa in maalid ka dhageysto hablahaas ay siiyeen ee dalka. Saacad iyo 12 daqiiqo la fadhiyeen. Waxaa dhaliyay 15 minit. Inna 20 baa hadashay. Inna 32 inna 8. Mahmah iyo Arar iyo Faan iyo taariikh hore mid dambi gelin direct. Intaa jaamacada Ruutiyan bay igu soo kooban saacadda. Oo si wanaagsan shaaciyo u dhufteen imbrit. Hawshaas ay qabtay maaliyadda hawsha qabo. Dhalinyaradiina badan ee joogtana I'm glad inaad saa wax u garanaysaan. Odayaalku cadaana waa haysataa. Waxaa la idinka fadhiyaa saddex sano ka bacdi 5 years later, 2 years later halkeebiinu joogna maanta ka rabaa. Ilaa fikir kasto aan fikirnay iyo wixii xisbigu qoray iyo buugan la yidhaahdo muxuu ahaa horumarka DNB isu wada gee. Waxa qurux badan baynu qoreynaa halkaas aynu gaarnay sanadka dambe, halkaas aynu gaarayna. Tee cidda gaarsiisa waa maaliyadda. Iminka waxay isugu hayaa barnaamijkii shaqaalaha ee dhalinyarada, sanduuqii dhalinyarada. Waa ay dhalinyarada wax loo furo. Waa 1800, waa dhalinyarada dagaalkii 19. December waxaan isugu hayaa shaqo qaran. Bilowgii hore 2 milyan bay u baahantay. Shaqada qaran oo abjac maaha. Hablihii waa in shaqooyin ay ku shaqo tagaan la baraa. Jaamacaday ka soo baxeen guriga fadhiyaan, horta waa in dalkoodii la baraa. Oo dalka gudahoodii iyo magaalooyinka la isu gudbiyaa. Waa in shaqadoodii la siiyo, shaqay hore ka bilaabi karaan oo xirfada loo kordhiyo, macallimaad, nurse, hospitality. Innamadii waa in shaqadoodii la baraa. Waa master halkan u fadhiya, jaladeer baa horta akhriya, jaladeerna cilmi u kordhiso, wixii bartay buu ilaaliya, isu keen, creativity ku abuur. Halkii uu shaqo ku tagi lahaa hore ugu kordhi. Kii macallin noqonayay. Macallimiintu waa halkay noogu liidatay. Intaasoo ardayda jaamacad ka soo baxayna waa nahayna oo cidda fadhiya isu gee. Marka hore iyaga layli kala qaadashada amarka bar gurigooda ka soo kaxee kii Hargeysa ku dhashay ceer gaaba gee kii la soo ku dhashay Geeboorabe qofka magacaasi kori taa shaqadu hasku kala soo naado hasocdo wuxuu isugu yeelay jeer war bilowno laam leeb inuu ka baxay balaanka iyo qorshaha uu ugu jiray wixii kale hawla inuu socdo way jiraa. Tana inagoo isu dhan inaan raaygaadi la qaybsado oon ka hawl galaaban doonaya waanan isu badsannaa jaar rawernaa laf dhabartiina waati dee xilkaas aan idin leeyahay maanta inaad warayaal ila qaada haddii maalintii tihiin oo hormood ka noqdo waxaan jeclaa wixii raayilan oo qaybsanno